munaasabadan ayaa ka qabsoontay xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, wasiirkii hore ee cadaaladda ee xukuumadda madaxweyne Siilaayo, agaasimayaasha xilka la kala wareegayay, agaasimo waxyadeeda wasaaradda ciyaaraha Haldoor, dhalinyaro iyo weliba sidoo kale khubarada ciyaaraha, qaar ka mid ah tababarayaasha naadiyada, mas-uuliyiinta xiriirada kala duwan ee ciyaaraha, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda ciyaaraha, xogeyaha xiriirka kubadda cagta, gudoomiyaha xiriirka kubadda kolayga, mas-uuliyiin uu ka mid yahay Dr. Aadan oo ka socday hay-adaha gacansaarka kale ee wasaaradda ciyaaraha, khabiir Xasan Waraabacdo oo ah la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana dhammaantoodba ammaaneen agaasimihii hore ee wasaaradda ciyaaraha Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye, iyagoona soo dhaweeyay agaasimaha cusub. Soo dhowow baan leenahay agaasimaha. Agaasimeennii horena dee wax badan waynu garanaynaa, oo anigu waliba raggii aad iyo aad ay asxaabta u ahaayeen inakaygu kaloo aniga ahaa. Waxaan leeyahay Ilaahay wixii aad wasaaradda u qabateena Ilaahay kaa jaayisa siiyo. Imika hawsha kuu bilaabmi doonta ee cusubna, kole nin aftahana taho meelaad ka bixi karto waan aaminsanahay inay tahay insha allahu tacaala. Waxaynu qirsannahay muddadii uu joogay agaasimaha guud ee maanta aynu sii sagootiyeyna inuu yahay ama fikirkiisii uu ahaa waqtigaasi iyadoon xiriiradu jirin inuu ka dhabeeyo in dib loo soo ukumo la dhiso xiriirada si walay maanta u dhisan yihiinba waxay ahayd ujeedooyinkiisii ugu waaweynaa ee uu markuu bannaanka joogay ka hadli jiray. Waxaa Ilaahay maadiin madaxweynaha Jubbaland Soomaaliland uu ballan qaaday inuu dhiiri geliyo ciyaaraha, waanay ka muuqataa runtii dardarta ay wasiirka cusub ay la yimaadeen iyo waxqabadka dusoo muuqda. Agaasimihii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland, haddana agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo xiriirka golayaasha mudane Maxamed Xuseen Axmed Dhabeeye oo munaasabadda ka khudbadeeyay ayaa si weyn uga warramay waxyaabihii uu qabsomay muddadii uu joogay wasaaraddaasi, iyo weliba sidoo kale inuu ka dhabeeyay riyo badan oo uu muddaba ku haminayay, taasi oo ku aadanayd hirgelinta iyo horumarinta ciyaaraha dalka. Xilkan markii aan qabtay, sidii la sheegay waxa weeye wasaaraddu mudday soo jirtay, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee kala duwanaa ee xilalka ka soo qabtayna mid waliba kaalin buu soo gaarsiiyey. Anigu markii aan imi waxa weeye waxaan xoogga saaray sidii aan ula shaqayn lahaa waxa weeye wasaaradda dadkii joogay. Wasaaraddu markaa duruuf baa jirtay gaar ah, oon doonayo wasiirka iyo boos inaan u sheego annagoo waxa weeye xafiis dibadda ka furan jiray soo xidhnay, ayuu waxa weeye horta Yuusuf Mide uu waxa weeye xilkan wasaaradda qabta. Waxaa jiray wasaaradda dad aan anigu ka mid ahaa oo Cabdirashiid ka mid ahaa oo Maxamuudkii halkan iminka ka qudbadeenay ka mid ahaa oo Xasan Waraabacadde ka mid ahaa oo waxa weeye rag fara badan oo kale ay ka mid ahaayeen oo aanu joognay dabadda oo aanu markaa dareensanayn in ciyaaraha wax laga qabto. Saddexda xisbi qaran, xisbi ku afar aanu ahayn runtii, oo waxa weeye doonaya inuu toosiyo ciyaaraha. Iminkana wuu jiraa xisbigii, weli qaar sii jiraa way jiraan. Waxaan idhi Cabdikariin waa la kaftaa, waxaan ku odhanayaa ragga war aniguun iska kay raaco, bal ninka Cabdikariin intuu horta cusub yahay horta xisbigii yaan lagu furin. Soomaaliland mooyaane meel caruur dal nabada oo xasiloon oo caruurtu ciid ku ciyaarayso dalkeennuunba jiray. Maalintii aan xilka la wareegayay anigoon jeclayn ayaa agaasimihii xilkan kala wareegayay wuxuu yidhi garoomadaa ma dhigi karna roog. Waxaan idhi waa la dhigi karaa, Ilaahay baa mahadleh. Maanta Hargeysa Stadium iyo 7 garoon oo wax weyn la mid ah ayaa roogi ina yaalla ina uu dul yaalla. Garoonka uu yaalla, garoonka Laascaanood uu yaalla, waa la dayactiray oo dowladda hagaajisay. Boorama uu yaalla, Gabiile uu yaalla, garoonka wax weyn Berbera iyo Burcaya Ceergaabana uu dul yaalla. Lacagtii iyo kharashkii lagu dhameyn lahaa budgetkay ku jirtaa. Qaar yar yaro fara badanna dadka reer Soomaaliland baa dhigtay. Halkaa waxaa ka soo cad inay ciyaaraha Soomaaliland mustaqbal fiican yeelanayaan oo lagaga nasan doono insha allah. Wixii waxa weeye laga warwarkii laga qabay way halkaa kor uga sii kacayaan. Garoomada inta hadhayna insha allah waa la hagaajin doonaa. Waxaa kaloo runtii aan doonayaa inaan iyagana ka hadlo garoomo kaloo la dayactiray oo la hagaajiyey baa jira, oo Hargeysa Stadium waa la dayactiray, gidaaradiisa la hagaajiyey. Waxaan uga mahadcelinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo waxa weeye dadaalkii ugu horreeyay samaysay, oo aan aad ugaga mahadcelisay wadaninimo ah lacag badan u gelisay.
عبد الكريم حسين سعيد قاسمها عصبة وسارد دليردي عيارها سومالي لان أيوم هذه عليه دمام بشغالها وسارد مسؤولين تكسر غيب قل مناسبة وحونا بلن قاضين وسوى نعكسنا الله شقين دون شغالها يسيد الله رمر لها عيارها يدليرد با وان بلن قاضي شغالها سيد في عن محدوقور هم يقاسمه إن الله شقيه وحن بلن قاضي إن الله شقيه شقيه أنت قاسمه كهلا إن هالك تكسر ودنه إن شاء الله حرتشين يدوك وين وش غيسان سيدا وش غيسان غازمي هوري وزيرك وزارة دليردي عيارها سمالي لامبو سمير محمد يسوقنا مناسبة دكالي أي غازمي هوركو أماني وهانين شقة دكالك يسوق غازمها عصومنا كل در دارمين وهرجلي سياسة حزب يقول مية إيكو أدن دليردي هرمرين تعيارها غازمي بجود وأن كل هاي سقوط وأنا أحسن إلى هاي هكو هجاشيو مش عصومة تكسي إلى هاي هكو أسطرو أذير وأن كل هاي كسور دوو ilaa saasi laga halka kugu asturo inagu da waqti badan baan isku heleyna maxamed sankar waxan ku leeyahay hanaga fogaan intaas kadib shaqalaweynaha wasaaradda iyo xiriirada kala duwan ee ciyaaraha kalooyga iyo waliba sidoo kale oradada ayaa shahaadooyin gudoonsiyaga ismi hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland mudane maxamed xuseen axmed dabeeye waxaana intaas kadib wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland uu si rasmi ah xilki wasaaradaasi uu kala wareejiyay agaasimaha cusub ee dhawaan madaxweyne Biixi uu soo magacaabay wasaaradaasi mudane Cabdikariim Xuseen Saciid iyo agaasimihii hore mudane Maxamed Xuseen Axmed Dabeeye Sakariye Sodeysi Telefishanka Ariel Hargeysa.